su'aashan sidoo kale wiilna ayay ka timid. Wuxuu leeyahay waxaan ahay ayay koris oo ayadiis ayaa soo korsatay. Wuxuu leeyahay aabbo iyo hooyo anigoo yar ayay kala tageen. Aabbahay weligiis ima biilin, iska daayay inuu ibiilo, weligiis ima soo xiriirin. Xaaladaadana waa sida muusan dhihin. Hadda anigu waa ii kala kacday, waxaa noqday nin weyn, shirkad weyn ayaa u shaqo bilaabay. Aabbo wuxuu bilaabay inuu hadda isoo xiriiriyo oo igu faano oo yidhaahdo wiilkayga ayaa tahay, biilna iisoo dir. Aniguna niyad uma hayo, maxaan sameeyaa? Aabbahaas xaq miguu leeyahay? سبحان الله و استاذ و استاذ قرمها غريها بربر مركي لغا لغا هادلاي غريها لا الهاليو سي كاستو لو الهالي كار غريها لا الهاليو عنق ساسو كلا ميشي كاسو بخايا ويل كان هويدي سابيس وا كلا تاغين ديباتو كو سو كوري وحالا هو اي كور اسمعني سو هويدي سنه مسو كورين ابيهنا مسو كورين ديباتو وحو كو سو كري الهي كلي اوغي حدا مركو سو وين انت ديباتو سو مري ما اوغو مركو سو ويناداي حدا او الهي او كلا فوري waalidkii soo xasuustay. Marka hore waxaan rabaa waalidkaas inaan dhaho xaqii lagugu lahaa maadan gudanin, laan waalidkaasuu xaq u leeyahay oo wiilkan xaq u leeyahay. Hadda kahor cumar nina u yimid radiallahu anhu, wuxuu yihi wiilkayga caasi waay. Cumar wiilkii ku xanaa wuxuu yihi amiir almu'miniin, inta horta anigu qiinaynin caruurta xaq ma ku leedaa aabbahooda? Markaasuu yidhi haa, maxaa horta kan kubad hooyo fiican inay u doortaan uu dhahay, magac fiicanna u bixiyeen, diintana ay baraan. saddexdan aabbahay mid ka mid ma sameynin uu dhahay. Cumar inuu aabbaha ku xanaa wuxuu yihi adaa wiilkaaga caasi ku noqotay intuusan caasi kugu noqonin. Marka waalidka naftirkiisa inuu xaqiisa guto ayaa loo baahan yahay. Tarbiyadan waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raacid, qof walba waa mas-uul aakharana ilaahay wuu weydiina. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudin, sidii lagu talagalayna muusan sameynin. waalidiinta kale hadda waddadaas ku socdaan waxaa waaye ku cibro qaado. cunugaaga haddaa goysid beri markuu weynaado, saasoo kale inuu kugu noqono ku cibro qaado. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudanin, mana sameyni wixii laga rabay. Laakiin wiilka waxaan ku leenahay, aabbaha qalad hadduu galay adiga qalad ha galin. Waalidka inaad biishid ama mas-uulaa ka noqotid waajib ku saaran waaye. Ma aha koritaanku kusoo koriyey, ma aha dhalitaanku uu kugu dhalay unbay waajib kugu tahay, waa amar uu ilaahay ku amray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wiilkaas waalidkaa qalbiga wuxuu ku jiro ma bedeli karna, ilaah subxaana watacaala unbaa og. Laakiin waalidkaa intaa kasban kartid, intaa wax u diri kartid, intaa cafin kartid, samaysu adigana ilaahay subxaana watacaala kuu cafiyo, caruur baarin uu kuu siiyo. Waxaa laga yaaba inuu ilaahay kugu imtixaamayo, xoolahan badan uu ilaahay ku siiyey, maxaa aabbaha ku samaynaysaa? cunug inuu aabbiisa baari u noqdo maaha waa isuu kuwa baariya ay soo noqotay, baariyan kugu soo noqdo, waa fiicanta, saas waa asalka. Laakiin maadaam uu ku gooyey uusan kula soo xiriirin maanta, oo ilaahay dhaqaalahaas uu ku siiyey, aabbaha xiriiri, meel fiican gaarsii, wax kasto awoodid u samey, bal intaa ka badan ma hadal wanaagsan ku leh. aabbaha inaad biishid diin ahaan, hadduusan awoodin waajibay kugu tahay, xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduusan kusoo biinin waajibay kugu tahay, lan waa waalidka. haddaa iscafi weyseen labadiina amaam allah, hatagiisan qof walba xaqiisan ilaaha u qaadaaya. wallahu aclam.